xisbiga mucaaradka ayaa bilaabay xilka xayuubin rasmi ah oo la xidhiidha madaxweynaha Donald Trump, taasi oo ah inuu ka codsaday Ukrain taageero siyaasadeed, sida ay qoreen warbaahinta Maraykanka. Ilhan Cumar, oo ah xubin ka tirsan aqalka Kongareska ee dalka Maraykanka oo la hadashay telefishinka CNN ee dalkaasi, ayaa sheegtay in ujeeddada qorshahani xilka qaadista laga eegayo dhanka sharciga iyo inuu madaxweynaha jebiyey sharciga Maraykanka. Trump ayaa sheegay inuu isagu xilka ka qaadayo marka la fiiriyo khaladaadkii uu sameeyey. Marka aan si gaar ah u eegno dhacdadan, waa iska caddahay in madaxweynaha uu sharciga ka sareeya, ayay tiri Ilhan Cumar oo la hadashay telefishinka CNN. Afhayeenka aqalka Kongareska ayay Ilhan Cumar sheegtay inay ka go'an tahay sidii loo sii ambaqaadi lahaa qorshahani xilka qaadista madaxweyne Trump, waxaana intaasi raacisay in Nancy ay doon is qorshahani la dejiyo. Qorshaha la doonayo in xilka looga qaado madaxweynaha Donald Trump ayaa la sheegay inuu mid madaxda sare ee xisbiga dimuqraadiyadda, waxaana afhayeenka aqalka Kongareska Nancy Pelosi ay sheegtay in madaxweynuhu uu la kulmaa isla xisaabtan dhab ah. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashiid Hudhud, Wararka Star TV.